yaalkiiba la joogaa meel fogna waan ka deganahay iminkaa u imi markaa fiidiyogan kuu furayaa la hadal insha allah. walaal afurkii baa noo soo dhaa afurka 10 daqiiqa ka haray 10 daqiiqa kadib waa ka tegayaa intaan la gaarin. waan fiicannahay dasaati hawa fiican wala caruurtii baa la joogaa iyo hooyadood markaa xilli afurna waa la taagayay markaa waa inaa la hadasha insha allah. haamay waa dareemayaa walaal insha allah ilaahay khayra ku siiyo adiga iyo ummadda muslimiinta caawinayaba insha allah. walaal walaasha kalena insha allah way idinla soo hadlaysaa in yarka bacdi bicos anaa waxaa idhi nambarka anaa tijaabinaya. labaad mahadsan tahay waxaanu ahayn anagu dhalinyaradii caawinaysay soo bandhigayay anuu nin wariyo haradii la dhahanahay gabadha waa farax reerku waa kuwa halkaasi fadhiyaan si fiican bay kuwa maqbay baad u aragtaa baan filayaa walaal ma fahantay. وعليكم السلام ولا على سيتها من في عنتا ricayaasha meeshan kugu soo qarabaayo muna ibraahim iyo farxi maxamed nuur hadda ilaa gabadha oo lacagta walaal ilaahay horta islaamkiisa ha idiin qasbo ilaah weyne waaxidka addoommadiisa ha idiin qasbo meeshanaad fadhidaanna biidmi illaahi kariim waad ka baxaysan ilaahay idinkii meelo badan baan dhigdhigay kiriibkiini wiilkani gabadhan idin caawiye idinka soo duubin ilaahay ka xasanaad siiyo farax wixii ilaahay addoommadiisa uu kaaga soo qaaday in lagugu soo dhigo su kuma qanacsanid saan allah idinka ajir siiyo farax baad noogu soo diraysaan insha allah. walaal inshaallah ilaahay ha idin xafido allana ha idin badbaadiyo gurina waa la ydiin kiraynaya sidoo ku dhaqsiyaa badan insha allah alaabad ku saaxataana waa la ydiin iibinaya ilaahay idinkii idinkaa soo duceeyaamayaa ilaahaynaaajaraxsanaad sii wiilkina gabadhan ena soo gaarsiiyey aragtidiina iyo muqaalkiina aamiin walaala idinkana allah idinka ajirsiiyo allah idinka ajirsiiyo mahadsan tahay afradii baa noo taagan 5 daqiiqa noo dhiman haddii fariin kale ku harsan tahay walaala insha allah muuqaal waan kuusoo gudbin doonaa. afura walaal bis khalaas intaasi iigu dhan tahay iska afura insha allah ilaahayna caafimaadka siiyo yartii yareed ee xanuunsanayd aadna waan idiin salaamaya wixii ka dambeeya intan farax baan soo wada xiriirayna biidmillah. allah ku barakeeya akhiya dinbe. aamiin walaal waa mahadsan tahay waa sheegay anigu laakiin magacaaga ma sheegin waxaan ka helay lambarkaaga page facebook oo aad ku caawinaysid dad. haa walaal dadkiiba hadeerba la joognaa video call waa kusoo wici kartaa waan telefoonka kugu jeedin karaa. ma walaal dhimma lagu waan daawaday videogoodii groupna waan dhigay kolley dad kale oo kale waa kusoo waciyaan oo buuqa ku jiro baan geeyo hadeerba qeyba lacag bixinaya isku qoray wayna kula soo xidheen baan filayaa rag baa igu lahaa gabadh baa naga qabatay. haa walaal waa mahadsan tahay aniga iskale lambarka laakiin waa caawinaya aniga dadkan masaakiinta anaguna waxun baan soo qorsheen hadda koonkan joogaa laakiin nin baan la hadlaya kambaala jooga waana kusoo sheegaya lambarkaaga saadkiisa kusoo shubaya biidinilah. halo wacalaykum salaam. سمعت شو سمعت
الله أكبرك يا أخي يا دنبل. آمين ولال وما سنتهي شيء أنا أقول لكن ما عريمت شيء وحنا كهلا ينبر كذا إن بيج فيسبوك أو أتقوى أول ها ولال دت كي بعد البلد شوقنا فيديو كول وأكو صوي عكرتا وانكو وانكو تليفون كوكو شيء دين كرا ما والدي ملو وانت وذي فيديو جودي جروب نوان ده كل تطلع كلو شو عيانه السلام عليكم مد إسلام كاي عرور تاعون تا أرك أركتان بنا هستا ميلانو هو ينما هستنا مليين قرية مليين ميلان قال ما هستنا بنا كاسا نجوعنا ده ولا لا هنك ودن كجوعة نقول منهم با نعاونا يا وكا نكبر دافر حسين هذا نبات نقول صدر يسان واحد هستا واحد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا أمد مسلمين تا وحن شوقنا إن رير كشل تولو يا فيديو كليب كقدوم يا قون تا هاي كسوق حي إن أرمضة مركز إن راشين كنا أوجي دان وحاكوس عاوية عبد كريم سعيد وعبدي لا بقول دار ووسو دري دل آمن حوجا بدنا إنه ووسو جوابين ووسو درين العقايو ويحاضو سو درتين شعلة وليدي كسو عنا يا جواب تدي دولو قدون سينا يو هذا هكوا حفر إذا هوا يد عرور تدشيو إن عرورتي مركا إن شاء الله ومهسنتي دتك ووسو جوابي إن إلى هاي دكتش سسي